Xogeyaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaq Siciid Ayaanle, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa fariin muhiim ah u diray xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Xogeyaha oo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadalladiisa ka mid ahaa: Ujeeddo waxa weeyaan wargelin muhiim ah. Waxaa dhammaan mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu wargelinayaa in kalfadhigii afraad ee caadiga ahaa uu furmi doono 05/09/2022 maalinta Isniinta ah, saacaddu markay tahay 8:00. Haddaba waxaa mudanayaasha lagu adkeynayaa kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga iyo kuwa fasax haysanba inay maalintaas ka soo qayb galaan fadhiga uu ku furmayo kalfadhigii afraad, iyagoo ay golaha yaalaan arrimo muhiim ah iyo shaqadii caadiga ahayd ay goluhu yeelan doonaan. Ogeysiintaas aan jecelahay dadkii saxaafadda inaad gaarsiisaan xildhibaanada waa kalfadhigii afraad weeye goluhu yeelan doono. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.